وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد ضمان ولا حسب غير كتبت قدامي وريو قدامي يا ابن قاعد عبد القادر جردي يا ضمان ما تشرفت هذه ما تحقمت في هذه تذكر كل حفلة سوق روحية يا رجل يا دمر بله وأنا تقول سلام يا سلام تسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبدي أدي يا أدبان وفر حسن يا حفلة البلان يا مبرر يا عبد الوسود وي خالد أو العريان وخالد أو الجامع خالد أو ورمتي هلك لقشه يا جيني سجى يا أبي أو العريان والله شجى تاريخ دولها سونالي نكون بيجتري يا بابا هامبا خالد نوى الله أركي دولة إن شاء الله تعالى وحنقول شنو إن شاء الله تعالى إنه نقدر ما كور ريان كودون يو أيدو حليمان نقدوه مشرح ما كور نقدوه إنه لا يكون قولي يو وحنو كم بدي هاي مشرحين تاركي سو ترتم إسا أولي أهلا كرحولين إنه ما كور يكون قولي استوي إنه نقدوه هو الله سبحانه ما كده ما نقوله عتك هلا يكون قولي استوي إنه نقدوه إن شاء الله تعالى حجي كسيرك اليو يا هذا ده هو يا حي معلم حاضر على سكة شريحة وايو قبي هذا ده يرد قابلته لكن سواء نقرا يا بدر يا كيسيني موجيا للبحر مو باي سود ويا ندرا في عم سود ويا إن شاء الله تعالى درا كان هذا هو هذا نسيب كيسو إنه نقطة قوة فاتك الله فاتك كل إستا إن شاء الله وحنا قندونا نين كسر بحر موقدا وكعب بديتك بدنو اسمده إن شاء الله تعالى بس أنا ودي تشيني بديت بدنو اسمده يروح وقرب مكتوب فيني يا ما هو لا يرن ودولها إنه كعب بديت بدنو تشيني وأنا قلت قد بيا إنتا وأنتي قال ما مانا يا عبد القادر تشدو وكي حكي كاردي حفلة عاوة وهو الرئيسو وقيمة وقلت الماما يا معود أما خالد وكسو دوي أما كباسة تيجا iyo muga kamo qodee oo dheer yahay in badan muujinayo in caasimadu tahay meel la wada leeyahay tahay iyo sidoo kale in uu reerkan ka soo jeedo waa iyo maqaamka iyo sharafta aad ma tahay Cabdi Qadir gudoomiye cirro iyo iyada reerku ay isku dayeen isaga waxa ku soo dhawayn maayo habu ka doonayaa waa la arki doona maanta waa la arki doona shalay waa la ogaaday maanta waa la arki doona laba shay waa la arki doonaayo codka ku qaabishana waa la arki doona hargeysa iyo waan joognaayo faankeena ama maantu daboobiyo ragale labaan soo saaray saddexaan soo saarayna Khalid Baydu soo saaray oo islaadiintii iyo guddigii uu aaday Khalid Xasan Faayeba loo keenay iyo gelbinay oo isku soo raaceen bravo warkiina saad daboobi ama dawarka dadku wada sheegay madaxda hargeysa iyo ilaahay yey qaane yey qaan qabdeen warbeesha daaru bay dhigay tisano waxa ka shaqaysatay dadka Nairobi waa la arki doonaa xaqiiqda ka soo jeedina waxa la yaacay ariga gudbaya kelmada ka ilaado doorashada iyo arimaan taagan waxa muuqata inay jawi doorasho la galay oo dalku jawi doorasho galay waa lagu heshiiyay waa la isku ogaa commission-ku wuxuu cadeeyay waqtigii waxa muuqata inay dawladdu xukuumadda inay si bareed ah waxyaalo dabar furaya doorashada iyo niyadii lagu galay sameeyayso waxa ka mid ah musharaxiintii tartamaysay ee saaxadda tartamaysay la xidhiidho waxa la leeyahay war kulmiyo tii aan xidhiidhina la tartama musharaxiinta aan xidhiidhina la tartama waa go'aan siyaasadeed tartan baa inoo yaala in xidhiidhada musharaxiinta looma baahna qaar uu la xidhan maanta waxa la xidhay qaar wadani waa la xidhay qodi sheekh jamal yaa waa la xidhay shalay noo xal xiraqaan u xuda oo jeelka ku jira sabab la'aan oo nila hadda wax dambi oo lagu soo wadaayo wax deetoonaan jiray annaga waa xad gudub
dimuqraadiyadii yahnaankii dowladnimada lagu xadgudbayo waxaan leenahay u dulqaadanaynee waa qalad waanu diidaynaa waxaananu leenahay ha laga qabto madaxweynahan marka hore leenahay wax laga qabto komishinkaanu leenahay ka hadlaan cid kastay khusuusa baan leenahay ka hadlaan mana ogolin musharixiinta lagu xadgudbo marka labaad waxaa muuqata in ay siyaasiyiin u soo barareen saaxada inay ka tartamaan uu ka mid yahay wasiirka khaarijiga wasiirka khaarijigu hadduu tartamayo dee yuu waxa dowladda ku tartamayne xilka iska casilumaanta u dambaysay 9 kiisha loogu talagalay marka welina maynaan maqalisdiisa inuu iscasilo weli maynaan maqal dee ha soo bareedo xilka iska casilo saaxada ha yimaado waa han tartamo si furi ha u tartamo cidna uga baqi mayno raggaanu soo xulay hadday tahay kuwan speakerska u xulay iyo guddoomiyaasha iyo hadday tahay kuwan u soo xuli doono baarlamaanka waa qaar aanu ku kalsoonnahay u warwari mayno marka waxaanu leenahay haddaad diyaar tihiin dee iska dhiga gawaadhida iyo gaadiidka dowladda ee lagu tartamayo waxaan wada joognay laascaano gaadiidkii dowladda lagu tartamayaa xoolihii dowladda lagu tartamayaa waxaa lagu tartamaya xafiiskii dowladda uu fadhiyo marka waxaan leenahay oo aanu haynaa rikoodiskii tilmaamayay iyagoona waxaan idiin siinaynaa shaqaalaan idiin qoraynaa istuwayaalbaan idiin magacaabna waa qalada waxaadaan rikoodiska noocaasa ee la hayo waa la soo bandhigi doonaa waxaanu leenahay ma aqbalayno ee nagula tartan waxaaga nagula tartan xiniyahaga kartaada nagula tartan ma yeelayno inaad noo soo hullaabatee bannaanka usoo bax ninkii tartamayo waxaan ugu dambaysiinaya dadka reer soomaaliya waxaan leenahay doorashaa loo diyaar garoobayaa qof walowba ku dooran qofkaad dooranayso reernaha ku dooran ha ku dooran magaalo qofka aad dooranayso codka waa lagu weydiinayaa qofkaa qiimihiisa iyo matalaada uu ku matali doono ku dooro oo ha ku dooran iyo qabyaalad iyo waxaan barito waxba kuu tari doonin ha ku dooran ha ku dooranna ku dooro matalaada uu ku matalayaa inuu ku matali doono iyo qiimaha qofkaasu leeya ku dooro qof walba reer soomaaliyana saasaa leeyahay waxaan ugu dambaysiinayaa xukuumadda waxaan ugu dambaysiinayaa xukuumadda hadalkaa leeyahay ee aan leeyahay arrimaha doorashada hadday tahay ka diiwaangelinta socota iyo hadday tahay ta doorashada socota iyo hadday tahay ta baaritaanka xildhibaanada waanu leenahay waa inay si friiya oo feer ah loo baaro oo aanaan arag cid loo xagleleexina dareenaha soo baxaya durbaba waxyaalihii la tilmaamayay hadday yihiin hay-ad waxbarashada iyo hadday yihiin iyo meelaha loogu talagalay inay jeegi sameeyaan wax ka badan ayaa waanu diidanahay in la yidhaahdo xisbigaad ka sharxan tahay waana qalad waxaan arkaynay xildhibaanada aan u diray exam boardka ama imtixaamaadka guud oo la weydiiyey xisbigaad ka sharxan tahay adarde xisbi exam boardku ama guddiga imtixaamaadku xisbiyada iyagu ka sharax u ka socdo iyagu ma qaabilsanaa hawshaa komishinkaale waxaanu leenahay hawsha ayaan la duco faruurin yaan laga dhiganin siyaasad yaanu jeed la janin ha ahaato waan oogolahay dadka aqoonyaanka iyo expertka iyo waxa weeye kaadirka loogu talagalay ee aqoonta hogaaminaya inay si xilkasa oo daacada oo dhexdhexaada u baadhaan laakiinse waxaanu diidaynaa oo ka digaynaa inaanu aragno dareen muujinaya in la gacan bidaxaynayo ama xildhibaanada mucaaradka la